السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي قهوة إذن سلام دمانتين ميل كستو أدونك أكجوكتين أهلا وسهلا سودواذا جن الكينا ما أنتو حنك هاد لينا سليدها تمها ديريو تمها بحيو حبك اللي سوق دراي سليدها يعني سليدها سيسكرا عايان وحاجران سليدو أو علوس oo degdegayaan waxa kala jiraan saliido oo kulul iyo saliid qabow marka habka isku raacayaan iyo sida markina marka arabtid inaad isku darsatid aad timaha ku shubatid habka isku raacayeen waay maanta waxa ka hadleena insha Allah asxaabta soo dhawaad ka faa'iideysi wacan asxaabta qaaliga ah waxa jira saliidaha inay muhiim u tahay timaha yaani waxa muhiim ah timaha in saliidaha lagu qooyo oo isbuucii hal mar lagu shubo ama isbuucii laba mar yaani waxa si fiican waliba isbuucii hal mar ina madaxa aad ku shubtid saliid muhiim ah oo tahay muhiim waxyaalaha oo timaha ay ku baxaan yacni taas waaye yacni sida timaha ay ku baxaan timaha yacni inay ciyow baxaan saliidaha saa sababto marka timaha lagu shubo sidii ma arkina oo geedkaba oo biyaha marka lagu shubo ay baxay oo qurux badnaanayo saas camal waaye timahana markii oo saliidda lagu shubo markaasay timaha baxaan qurux ay kusoo baxaan markaasay dhalaalaan ay dheeraadaan asxaabta qaaliga ah maantana waxaa idin la wadaagoya gabadheyda kale videogi hore oo timaha aan uga hadlayay waxaa idin ku tusiyay gabadheyda arij maantana waxaa idin la wadaagoya gabadheyda amiira marka saas ula socda haddana waxaa u gudagelaynaa saliidaha sida la isugu daraayo saliidda culus saliidda oo kulul iyo saliidda qabow sida isku raacayaan iyo sida la isugu qasto aan haddana u gudagelaynaa idin tusinayaa insha allah asxaabta qaaliga ah ka faa'iideysi wacan soo dhawaada marka hore waxaan ka bilaabanaynaa saliidaha kulul saliidaha kulul waxaa kamid ah saliidda saytuunka waxaa kaloo kamid ah saliidda oo dacaarta aloe vera waxaa kale oo saliidaha kulul kamid ah saliidda xulbada saliidda filfisha waxaa jirta saliid oo laga sameeyo filfil oo laakiin timaha aad ugu fiican iyadana saliidaha kulul ay kamid tahay waxaa kaloo jirta saliidda dhegayaraha iyo saliidda toonta basasha iyo maxaa la dhahayay saliid kale saliidda qasilka qasilka iyadana saliidaa jirta laga sameeyo timaha aada u dheereyso aada ugu yacni timaha aada ugu fiican saliidahaasitud waxaa waaye saliidaha kulul waaye mana fiicna in labadooda laysku daro yacni saliid kulul iyo saliid kulul marka laysku daro waxay sababaysaa tinta inay halayso tinta inay hoos kasoo sii siibanto tinta waxay u sameynaya aflaaq ay u sameynaysaa ma fiicna saliidaha kulul in laysku daro oo tinta loo isticmaalo saliidaha qabowna waxaa kamid ah saliidda looska saliidda avocado macsarada argan oil xabad soodada waxaa kaloo kamid ah saliidda oo basiir cunib aa la dhahaa cinibka laga sameeyaa saliid kaloo jojoba la dhahaayo waxaa kaloo jirta iyadana saliid la dhahayo jirjiir saliidda jirjiirka waxaa jirta hadda ka hor aan soo sameeyey video aa jiro oo janalka ku jiro aan soo sameeyey saliid iyadana aada u fiican waaye oo timaha aada u jilciso oo timaha qurxiso dheereyso marka saliidaha kulul ma fiicno in oo markina laysku daro oo tinta la mariyo yacni tinta dhibaatay u geysanaysaa saliidaha kulul waxay sameynaysaa in tintay haleynaysaa tinta waxay u yeelaysaa aflaaqo lafta hoose dulduleelka oo tinta kasoo baxaysana dhibay u geysanaysaa marka waxaa fiican inaan laysku darin saliidaha kulul saliidaha qabowga marka laysku daro waxba ma ku dhibaayaan caadi waayo saliidaha qabow waa isku darsan kartaa madaxaa marsanaysaa waa ku qasanaysaa saliidaha oo culus oo dhegana waxaa kamid ah oo yacni oo dhegdhega waxaa kamid ah saliidda oo castor oil waxaa waaye carabta waxay dhahaan zeyt kharwac ay dhahaan ingiliishkana waxaa lagu dhahaa castor oil iyo saliidda oo jirsaliin saliidda jirsaliin iyadana waxa waaye timaha ma loo isticmaalo laakiinse qurxinta inta kalaa loo isticmaalaa iyo saliidda qumbaha iyadana waxay kamid tahay saliidda oo saliidaha oo dhegay kamid tahay iyo saliidda oo xashiishka marka saliidahaasi tud ma laysku dara ii kane saliidahaas waxaa lagu daraa saliidaha qabow baa lagu daraa sida laysugu darsado saliidaha kuleelka ah iyo saliidaha qabow waxaa waaye matalan waxaa soo qaadanaysaa hal qaado oo saliidda oo zaytuunka lan saliidda zaytuunka waxaa waaye saliidaha kulul ay kamid tahay waxaa ku darsanaysaa saliidda oo looska laba qaado aa ku daraysaa yacni saliidda kululaa yareynaysaa marka saliidda kuleelka ee hal qaado aa ku daraysid saliid qabowna waxaa la rabaa inaad laba qaado ku dartid saliidda zaytuunka markaa hal qaado ku dartid saliidda looska aa ku daraysaa laba qaado haddii markina ay ku taalo saliidda oo aloe vera dacaarta waxaa sameynaysaa hal qaado oo saliidda aloe vera
waxaa ku dareysaa laba qaada oo zeyd argaan ama waxaa ku dareysaa saliida oo avocado saliidaha qabowgay kamid tahay saas camal iskugu dareysaa yani waxaa la rabaa inaad badisid saliida oo qabowga u badineysa hal qaada markaa ku shubtid saliida kuleelka abaaquluhu ku shubatid waxaa ku dareysaa laba qaada oo saliida qabowga ah saasaa iskugu qasaysaa marka meeshan waxaa ii yaalo asxaabta qaaliga ah afar saliid oo kala ceen ah waxaa waaye saliida saytuunka iyo saliida dacaarta saliida looska iyo saliid argaan waaye waxaa meesha ii yaalo afartaas waaye marka waxaa idin tusinayaa habkay isku raacayaan saliida oo hadda waxaa isticmaalaynaa saliida saytuunka saliida saytuunka marka waxaa waaye saliidaha kulul ay kamid tahay waxaan ku darsanaynaa saliida looska iyo saliida argaan aan ku darsanaynaa insha allah marka hore waxaan ku shubanaynaa saliida saytuunka oo qiyaastii hal qaada ah iyo saliida looska iyadana waxaa la rabaa saliida looska saliida qabow waaye inaad laba qaada ku shubtid marka adi u qiyaaso laba qaada ku shubo oo saliida looska ah iyo saliida oo argaan waaye iyadana argaan laba qaada waaye u qiyaaso anaka hadda qaada ma isticmaalayno marka waxaa waaye muhiimka in markan saliida kulul markaa ku shubatid hal qaado saliida qabowna laba qaado aa ku shubtid marka waa isku qasaysaa si fiican aa iskugu qasaysaa waxaa u isticmaalaysaa xamaamaai aa u isticmaalaysaa hadda ka hor waa jiraa videoyaal badan oon soo geliya oo xamaamaai aan ku sameynayo saliidaha marka waxaa yeelaysaa biyaa hoos u dhigaysaa oo ku dhex ridaysaa baaquliga dabkaa saaraysaa dabkaa u gaabinaysaa marka waxaa la rabaa saliida inay isku dhalaasho ay si fiican isku dhex gasho marka saliida ay kululaato iyadoo qandac ah saliida aa la rabaa inaad madaxa ku shubtid oo ku masaajaysid bacdeenna aa ku xirtid bac aa ku xirtid oo ku haysid adi ilaa afar saac shan saaca ku haynaysaa kabacdina waa iska dhaqaysaa waxaa rajaynaya asxaabta qaaliga ah inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen oo ka faa'iideen haddii aa ka hesheen like dhaha asxaabta kale usii sheer gareeya haddii anagu cusub tahay soo dhawow gacmo furan kusoo dhawow channelka subscribe dheh beelkana furo si video walba aan soo dhigno aa ula socotid insha allah waxaanoo ballan ah videoga dambe wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh